إلا هو نمن دلنيرا أنت أنا ممكن كبحين لقلدي حقنا اللي يبصدي وأوان اللي يبصد معك كتب ما بتعدي إريتريا اللي جي ورقي وعال وح وهي ماله حسن شيخ محمود والله كل ماي إذا ما دي إن بدن وكبين أبورتي حسن شيخ يا وح وكل لقعتي سراكيش إذا إنك كسوغان دلك إريتريا يسيدو كلا عسكرت هالك عسي جوكتي إذا ما دن أشان كن قرر دافيا يا وح يتوبر عدا كوقاتين دلك عسي إريتريا dowladdi maxamed abdullah maxamed farmaajo ayaana heshiiskaasi soo dhameysay iyadoo dowladda eritrea haatan ay ka mid tahay dowladaha ugu tababarka fiican dhanka afrika xasan sheekh ayaa safarka uu ku aaday dalka eritrea waxa uu qosay qodob dhowr ah oo qayb ay ka ahayd inuu la kulmo xog ogaadana askarta halkaasi ku sugan ee tababarka lagu qaaday dalkaasi xasan sheekh markii uu ku jiray ololihiisa doorashada sidoo kale mucaarad uu ku ahaa dowladdi maxamed abdullah maxamed farmaajo isaga iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka waxay in badan ka been abuurteen ciidamada tababarka lagu qaaday dalkaasi eritrea iyagoo ka tabinayay warar been ah warbaahinta ayaa waxay in badan u sheegeen in dowladda maxamed abdullah maxamed farmaajo ciidamadaasi ay qiyaameen habka loo qoray sidoo kale tababarkooda iyo xogaha ku aadan ciidankaasi ay in badan been ka sheegayeen waxayna tilmaameen inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya ee u dhaxeeyay jabhada TPLF iyo dawladda federaalka ee dalka Itoobiya sidoo kale waxa ay qaarkood sheegayeen in ciidankani loo isticmaalay dana kale oo siyaasadeed xasan sheekh ayaa in badan waxa uu ku soo celcelin jiray in ciidamadan maxamed abdullah maxamed farmaajo oo gol lahaa inuu ku cabriyo shacabka Soomaaliya sidoo kalena uu ku afgambiyo guud ahaan dalka dhammaan wararkii midowga musharrixiinta mucaaradka ay ka sheegi jireen ciidamadaasi ayaa noqday kuwa been abuur ah xasan sheekh ayaana in badan ku soo celcelin jiray su'aalana iska weydiin jiray halka ay ku dambeeyeen ciidamadaasi iyo sida xaalkooda uu yahay isagoo inta badan warar been abuur ah uga gudbin jiray warbaahinta waxaa ceeb iyo fadeexad weyn noqotay in ciidankii shalay xasan sheekh uu caynayay sidoo kalena uu ka been abuuranayay maanta inuu iyagoo u baahday ciidamadan ayaa waxay aad xasan sheekh uga anfacayaan sugidda amniga guud ee dalka iyagoo qayb ka qaadan doona howlgalka lagula dagaalamaya al-shabaab sidoo kale waxay muhiim u yihiin ciidamadani in gacanta lagu dhigo guud ahaan dalka iyagoo ilaalin doona xuduudaha sidoo kalena waxay fariisimo ka sameysan doonaan goobaha laga bixiyo al-shabaab al-shabaab ayaa haatan waxay ku xoogan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaana jirta in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya markii la eego tira ahaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tira ahaan wali ku filneyn in ay gacanta ku wada dhigaan guud ahaan dalka caqabada ayaana waxa ay ka iimaaneysa in tuulooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka laga bixiyo al-shabaab la dhigo ciidamada oo iyagu halkaasi fariisimo ka sameysanaya si ay u sugaan amniga shacabka balse tira ahaan waxa aad u yar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu aan isku awoodin inay dhanna al-shabaab kala dagaalaan dhanna ay sugaan amniga goobaha ay kala wareegaan al-shabaab xasan sheekh maxamuud dowladdiisa ayaa nasiib u yeelatay inay helaan ciidamadani oo iyaga in badan ka saacidi doona sugidda amniga dalka iyo sidoo kale la dagaalanka al-shabaab waana ciidan cudud dhameystiran u noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tiradoodana aad ayay u badan tahay waxayna ahaayeen ciidankii ugu tirada badnaa ee tababar loogu diro dalka dibadiisa xasan sheekh maxamuud ayaa waxa islahan waayay hadallada uu la hortagay ciidamada tababarka ugu jira dalkaasi eritrea iyo hadalladii shalay uu ka sheegayay dibadda isagoo markaasi fiirsanaya daniisa shakhsiga ah iyo ololihiisa doorasho kuna mucaaradayay maxamed abdullah maxamed farmaajo ciidankaasi cududda u noqonayay qaranka soomaaliyeed waxaana dhacday nasiib darro in xasan sheekh maxamuud uu hantiyo ciidankii shalay isagoo wacaynayay una ka sheegayay wararka been abuurka ah ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaan aad u jeclayn xasan sheekh maxamuud waxayna weli xasuustaan in xilligii dowladdiisii 2012-2017 uu lunsaday lacago fara badan oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasi oo ahaa mushaharkooda bilo fara badan ayuuna lacaga siin waxaana jira hadalla xanaf leh inta badan inuu kula hadli jiray ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa aad uga roonaa markii la eego hoggaaminta iyo sidoo kale awoodsiinta ciidamada farmaajo ayaana waxa uu xoogga saarayay qorshaha koowaadna uu ahaa dowladdiisa in la tayeeyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si toos ah loo siiyo mushaharkooda ayna noqdaan ciidan iyagu dhan weliba kula xifaaltami kara ciidamada kale ee dunida ka jira gaar ahaan kuwa dalalka aynu dariska nahay
محمد عبد الله محمد فرماجا يعني هير ونكسن سو غاري سيي اسمها عيدن كا بحنت مشارات كودا سرو قادي دلعقها اي قادن ايان اي ان مورال اهان لبس اهان اي توبر اهان با ايو اي كادان كوة دلالك اينو درس كنهي سوماليا يا ديستا عيدن اوود لي او كوفلن قود اهان دلك ان اي قعان تاكو ديگان ارين كاسين واحا هير قليي مدحويني هوري سوماليا محمد عبد الله محمد فرماجو دل يرا ادين كو كلا او هايو اي عابة اي صابر باريان او اي جهدي بدن اي سو قليين دل يدا دل مدى هايو نمو اي متك عابة نمو كسكو ان ما القلين بدن لسو قليو حل صابر يو لصابر باري ايا ليري دل كينا ايا محوه وحق نقونيسان عيدنا نقونيسان دل كاد دفاعيسان قارو حال يري فرصد لآن اي باقا موندي شقلانا اذن هايسا شقان اذي قينينا والله قاد والله حابيي اريتريا لو شوبي تبابري كوما قيهين عيدمدي سياسيين تين وانا لو غاندا وخل عيدن كتي اريتريا لدو ايمانيو وا والد دردره والد حسوقا الا وان من دلن يرا او انتن مكن كبخين لا قلدي حقنا لا ييبسدي وا وان لا ييبسد معك تلما مقتادين واخ كلا اون اني كنتلما ما قان دلن يرداس وا لا ييبسدي اريتريا لغي war iyo waal wax u haya male war soo duulay oo xaqay xaq soo duulay oo waa dhinteen oo aqsumay ka dagaalameen oo xaqay tagen makala lagu laayay iyo xaqay dhaceen iyo muxuu buuraa ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteen oo waa saano dawladdi dhalinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan dhalinyarada laga hadlaayo xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin ilaa wali ma aqbalin eritrea dhalinyaro u dirna xataa wali ma aqbalin iska daa eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin sidaasi mas-uuliyad ma aha sidaasi dadnimo ma aha waxa la qarinaya waa maxay wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya waa mid aan leh dhalinyarada waa la iibsaday ninna kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagida dhalinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen kuma dhaco waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhalinyaradu ay bixis xilalka ahay laakiin hadda aan xilka ahaynin intaba mas-uuliyada ka saaran waa inay sheegaan dhalinyaradaas xaalkooda sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin waa in la sheegaa hooyooyinka dariiqa taagan ee maalin walba oynayaahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda xaqay u leeyihiin annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhahno codkeenna ku biirino dhahno war wa waa arrintaana jir madaxweynihii hore maxaan ku yidhaahdaa iyo xukuumadda dhammaanteed iyo maxaan ku yidhaha hoggaankii ama kuwa hadda jooga dayin iyo kuwa berigaa jooga ciidamada qalabka sida intaba waxaan ka dalbanaynaa dhalinyaradaas xaaladooda iyo warkooda inay keenaan inay sheegaan meesha tiradooda intaasay ahayd ujeedadaasi aa loo qaaday muxuu dalka looga qaaday maantana xaalkoodu waa sidaas maalin hebel ay soo noqonayaan waa in ay u sheegaan hooyooyinka maalin walba waddada taagan ee cabanaya ee oynaya ee muxuu ahay hurdo iyo hooyaad ka tegay waa inay u sheegaan dhammaanteen hooyo aabbayaalana ma raalli kama noqon karno wax kastoo dhacaahay ilmaheennagii inaan meel ku ogaan weyno ama aan muxuu ahay war dalkan yaa dalb oo yaa kuladii la dhihid yaa iska leh haddii ilmaheenniina saas aanan madaxdi UN-ka hadda ka hadlowaa jamciyad qurumaan ka dhexaysaa ka hadlowayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhalinyaro soomaaliyeed oo soomaaliya laga qaado eritrea tababar loo geeyey dagaal inay ka galeen etoobiya dhexdeedii aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameenaan soo ogaanay wararkaasaan helday leeyihiin ayagee raadiyo ka warramowaa dowladdeenni maxaa ku dhacay maxay ugu warrami laadahay war xataa wiilasha meeshaan u dirnaya dagaalkaas waa galeen annagu umaana dira yiraa in kara hadday doonaan waa u dirnayo dal aan saaxiibna lahayn wax ka difaacayan dan soomaalida ku jirtay ha noo sheegaan ha nagu qanciyaan laakiin waa in laga hadlaa in laga aamusaahay ma mudna in laga aamuso ma mudna marka maalinna in oo wiilasheenni iyo caruurteennii jamcada qurumaha ka dhexaysa ay noo sheegto maalinna dalkeenna dekadaha uu bixinaya iyo maxaan ku yidhaahdaay heshiisyada caalamiha u gelayaahi ay madax tale oo dalal kale madax ka ah ay noo sheegaan
نجمع قبته مسؤولية ده يا مرحلة الدولة ده ما أنت جوجتها يكون شل جوجي أنت ب نجمع قبته لأن هاي دولة دو يا مرحلة وأقوى ذات كسور استعجى أو أشجع رنتا هذا خرار تاي حتى ولوشجع ووحجرة أو أذى أذن قارك ما أنت تقارني بريات قارني ما أنت دب أنت هو رأيده كسي خرار إيماني شك عن لا نعم العيني هوري يتيم كيسة يحكومة ده أنت ب شعب الصوماليات أرنتا دلنيارة إريتريا مقرسومي كرتو ها كهدلان ها هوري مادين دادك ها أشيغان هنتو هده خرارتا حتى ها أشيغان واحد دعاي واي هده دنتين والا دمجري هده نوليه إني كانان على غربا سوحيليان دادك سوحيليان أيوه عيدنا كسوحيليان عيدنا هذا هده آيان أهينا نسوحيليان